kulanti wanaagsan tawadashana qiimaha leh waa marka la iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka hurfadhi media group aad ka daawo jirteen Netanyahu oo markale bahdilay al-Sisiga Masar ee Soomaaliya doonis inuu wax taro had kala maqli doontaan laba wajilnimada reer galbeedka oo si toos ah loogu sheegay ama laba wajilayaasha in Argos aan loo meeldeen uu dhici doono waxaad kala maqli doontaan tawadashana qiimaha leh warar wacaale aad xoogan oo ku aadan ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan Iraq hadda ay soo food saartay cabsi ku aadan dagaal agab kasta ayaa loo isticmaali doonaa dagaal ka dhara Israa'iil oo si loo la tacaali doono iyo waliba warar iyo wacaal kale tarbiya iyo baqri doontaan ku bilaabo dabcan wasiga leh tanka October gaanka kan dhulo dhan xariisan bigli iyo bakoo kisa yara subkineeni aan si toos ah wararka wacaal dhin cadre sidoo shan qiimaha leh aan u galo ee xaaladda dhinaca bil aadanimada ee ka taagan wadankan Sudan ayaa la sheegay in si darsan soo kadib markii la sheegay in xaaladda dhinaca bil aadanimada ay u muuqato mid sii xumaanaysa wararka ayaa sheegaya inay marba ka dhameysa xaaladda ee dadka u leenaya gaajada iyo kuwa kale ee dacdarada kadib markii wadankaasi 100 kun oo askari madaxal isku geliyay ay tahay mid aad iyo aad looga geliyay hay'adaha qaramada midoobay ayaa ku tilmaamay in xaaladda wadankaasi ka taagan ay tahay mid sii darsanaysa isla markaana sii xumaatay marba marka ka dhameysana uu u sii liidata si ka sii liidata si aad ugu maleenayso hay'adda cuntada qaramada midoobay qaabsa waxay talbatay in la gargaaro dadka WHO waxay sheegtay WFP waxay sheegtay in loo baahan yahay in dadka aad loo gargaaro sida ugu raqsaha badan ururka qasaan brigade war degdeg hadda soo saaray ayaa sheegay inay markala sii wadaan eegashada ay la eegalayaan qorigooda barkaysan ee Yaasiin maqaar kamid ay yiraahdeen baawurta gaashaaman ee nidaamka sanuuniyad brigade ke qaybta loo yaqaan ciisadiin qasaan ururka xamaas ayaa sheegay in ay saacadii ugu dambeeyay kula dagaalameen baawurta gaashaaman ee nidaamka sanuuniyad ee qoyga qasa halkaana ay ku burburiyeen waxayna sheegeen in ay halkaasii ku burburiyeen dhowr markaasii dhowr ayay yiraahdeen markaasii baawurta gaashaaman ee Israa'iil oo ay la socdeen baaldoosadan D9 iyo sidoo kale waxay yiraahdeen ciidamadooda oo ay ku laayeen isla goobta deegaanka Jabaliya oo Israa'iil isku deesay inay dhan rogto ayaa barta telegramka waxay soo dhigeen iyadoo oo ciidanka ay shishayaan qoriga gaabaawurka gaashaaman ee loo yaqaan Markafa oo ah kuwa ay ku dheelato garaan loo yaqaan Markafa 4 iyo Shawas qaybta markaasi qaabilsan taasoo la yaabsan in loo isticmaalay Shawas explosive device ka loo yaqaan iyagoo sheegay in ay xarunta loo yaqaan Al-Nasr ay ku weerareen Al-Nasr waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil isku dayeen saldhig ka dhiganayeen saacadii ugu dambeeyay iyagoo halka qooditeen baaldoosaradooda ama cagafcagafkooda ay doonayeen ka soo bixiyaan laakiin waxa uu aagtaa in jiif iyo jahaba loo diiday waxaana ku tilmaameen ururku inay tani mar kale ay muujinayso ama ay cadeynayso sida ay uga go'an tahay RC iyo UR dadkooda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa codkiisa tuurtay isagoo oo markaasi codka loo yaqaano the early voting ka qayb galay ama codka hordhaca ee ugu horeeya xilli la wada sugayo doorashadii ugu adkayd ee dalka Mareykanka in dhaweeyto una samaynta badan ka dhacday gobolka Delaware magaalada Wilmington ayuu madaxweyne Joe Biden uu codkiisa ka dhiibtay wuxuuna halka hadal uu ka jeediyay uu sheegay in la arki doono doorashada ayaa lagu tilmaamay in la isku qoor dhagan yahay iyadoo dhinaca kalena la sheegay in doorashadan oo ay geli doonaan markaasi madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka haatan Kamala Harris ee noqon doonta tii ugu adkayd iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in labada qof ay isku qoor dhagan yihiin sidoo kale doorashada waxaa ka qayb noqon doona dhammaan aqalka senate-ka dalka Mareykanka aqalka hoose ee dalka Mareykanka Congress-ka iyo 34 kamida aqalka senate-ka ee kuraastooda mar walba qayb laga doorto doorashada dalka Mareykanka ayaa ah mid aad xasaasi ah dhaqaalaha ayaa kamid ah waxyaalaha doorashadan hoggaaminaya war xogu waxay xaqiijinayaan in dhinaca dhaqaalaha iyo helaadinta taageerada uu hoggaaminayo Donald Trump halka dhinaca siyaasadana la sheegay inay dadku jecel yihiin Kamala Harris walow aysan kala cadeyn waxa ay arrintu ku dhameyn doonto haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu dib u soo noqdo Donald Trump ku-xigeenkiisa ninka la tartamaya ee la sharaxan ayaa waxa uu sheegay in haddii markasa loo doortaba ay ka shaqeyn doonaan judhu wuxuu ugu yeeray nimadeynta caalamka isla markaana ay soo afgood doonaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo ku tilmaamay inay noqon doonto in dowladda Mareykanka aysan lacagta ku bixin JD Fence gobolka Ohio kasoo jeeda lahaday TV-ga NBC News barnaamijka The Mid Price ayaa sheegay in ay gabi ahaanba ay gorsi horeysay isku raaceen himada khaaska ay leedahay joojinta dagaalkaas oo tilmaamay inay noqonayso tan ugu muhiimsan dhinaca kalena wuxuu sheegay in ku sii jiritaanka gaashaapuurta NATO ee ururka ay tahay dalkiisa ay tahay muhiim laakiinse wuxuu aaminsan yahay iyo madaxweyne Joe madaxweyne Donald Trump in jilbaha dhulka loogu dhufto dalka Jarmalka oo ayagu kibray
دلك جرمالك وإنو بحيا قرك دقارها أودق ممريكان كوك كالي أيا ليري أيضا الشيغة إن مدعوينها دلك مريكان كي هوري دونان ترامب وكبوح سمركا على أمال أي بحسي قنجيهي ستأسو دوني إرو قلردو عدلك جرمالك أو كتل مهامي إنو دوني إنو دقو ما يستو دلك مريكان كا أو إرادو أنو رقالة بدا ما هستي دقارها أو قبضان إغاشان بورتا ناتي إذو كبحيا وعونا الشيغة إن جرمالك وكسو بيرو حنانك بحيتانك قرك كوهبون إي بحنت اللعاك تهديو تادي دينه وعذاب تكره وصفاء كالوريدين وتربيلك وركب على الدعاء الدراسية دواجنا قيمة بضان نظام كسانونية دا إسرائيل بربورينتا اي ديغانا دا كاوضان يبركعين تدكر رير فلسطين ويكوشيرتو ديغان كتشبالية ايقوين ايقو لشاقين درتان اني كسقات لنا عاو قوي قلبات يوليبا لنا عا كونفور اي رفح او وركب اقودة ما يشيقين اني بربورين اد حقد عدبا دا نظام كسانونية دن بيادة اد كأفواشا اي قليان اي تايمد اد ياد وسيدر سنس tani waxay u muuqataa dawadashana qiimaha ayaa leh in nidaamka sanuuliyadda Israa'iil aysan kala dhacaynin dambiyada dagaal ay galayaan samarkana isin u meeldeeyeen wax ka sameeyay dhinaca kalena dawadashana qiimaha badan aan fiiriyo wararka walaal dhinaca sida dawladda Ruushka ayaa sheegtay inay sameeyaan doonto wax kasto Ukraine-keeda oo ay ku yareed doonto samarkana ku joojin doonto xasarada dhinaca bariga dhexe ee dalalka reer galbeedku ay dumeen taaso ay sheegeen in ay noqonayso sida ugu dhaqsaha badan ay yareedeen mid dhibaato aad u xoogan keenta haddii faraaga qaan turushku wuxuu awdeegsan doonaa awood soo dhan si aan dagaalka bariga dhexe uusan u bilaaban kadib dunidu dhan isan tabku u sugmin ayaa laga soo xigtay afyaanka aqalka cas ee wadankaasi Kremlinka aqalka ayaa loo yaqaanu Dmitri Peskov Peskov ayaa sheegay in dawladda Ruushku ay isku day doonto inay dhinacyadooda la xiriirto gaar ahaan kuwa ay cilaaqad wanaagsan la leedahay loo gartay Iran si uusan dagaalku u noqon mid farax ka baxa wuxuu sheegay in khatarta dagaalka iyo dabka cidda ku ciyaaraysa dalalka reer galbeedka tahay danka kalena madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay inuu ku tilmaamay Benwas madaxweynaha maamulka Ukraine ee dalkaasi Mr. Zelensky oo sheegay inay dhowr jeer u soo ergooday isagoo doonaya inay iyaga iyo Ruushka la kala qabto laakiin markii dambe uu noqday nin ay sentimis isku dhinac u xeermin ama duntisu meel kale ka xidhanto oo macnaheedu ay tahay qof aan xor ahayn weeye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa warkay yidhi waayo Xi Jinping isagu ma aha nin warbaahinta saas ugu furfuran oo wax kasta sheega wuxuu aad u yaqaanaa sida wax loo qariyo waana nin afkaaban hase yeeshee Mr. Peskov ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Putin iyo markay kulmeen madaxweyne Xi waxay ka wada hadleen wadahadaladii Zelensky iyo hadaladii wuxuuna noo sheegay ayuu yidhi ninkani inuu yahay nin aan lagu karsoonaa karaynin aan yaani in qof aan asagu madax banaanay Xi Jinping waxa uu yidhi waan ka xumahay in aan sidan ahaa oo qof aan la aamini karaynin waxa waxaan u sheegay ayuu yiri haba in aanagu nabad rabno waxaan dhigi karaa marka waan iska dhaafay ayaa laga soo xigtay waayo ma aha qof gabi ahaanba la aamini karo anagu diyaar baan ahayn idiguna diyaar baad ahaydeen laakiin se wadaadkaasi waxa uu eegay ayuu yiri nin jirjiroole ah tan macnaheeda ayaa loo gartay in laga wado sida mar mar ka dambeysa ay dalalka reer galbeedku ugu lug leeyihiin in lugta la jiido arrimaha nabadda ee dalalka Ukraine iyo Ruushka dhex mari kare lahayd ee gaagaa dhinaca dawladda qiimaha badan wararka uu calaamadeeyay cadaalad.